maalmihii la soo dhaafay waxaa jiray hadallo badan oo isdaba maraya iyo kuwo aan ku habboonan inay ku hadlaan madaxda siyaasaddu ayaa ka soo baxaya afafka madaxda reer galbeedka ah. Kan waa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska mar uu wareysi siinayay isagoo ku sugan shirka gaashaanbuurta NATO ay ku leedahay magaalada Madrid ee dalka Spain. Waxa uu sheegay in Yurub looga baahan yahay madax badan oo dumar ah, inkastoo ay wanaagsan tahay in la dhiirigeliyo dumarka jagooyin fiicanna loo dhiibo. Haddana hadalka waxa uu ku daray haddiiba madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu ahaan lahaa haweenay, ma uu qaadi lahayn weerarkan wuxuushnimada ah uu ku qaaday dalka Ukraine, halkaas uu ku baabiyey caruur badan oo waxba galabsan. Waxa uu sheegay dumarku inay ka naxariis badan yihiin ragga, had iyo gooraalana aanan jeclayn dagaalka iyo xabadda. Balse hadalkan oo ugu muuqanaya dumarkan inuu yahay mid lagu ammaanay, haddana dhanka kale waa mid uu wax ugu dhimayo madaxweynuhu og yahay inuu nin yahay. Sidoo kale waa hadal uu doonayo inuu ku kasbado dumarka dalka Ingiriiska ku nool, kuwaasoo haatan gaaray in ku dhow 50% inay yihiin dumar aan shaqayn, inkastoo dowladda Ingiriisku ay sheegto in dumarkoodu doorteen intooda badan inaanan shaqayn. Balse aana la mid ahayn dunida saddexaad oo iyagu dumarka si ula kaca shaqooyinka ugu diida. Hadallada noocyadan oo kale ayay adeegsadaan madaxda reer galbeedka ah marka ay doorashadu ku soo dhowaato. Ra-iisul wasaarahan ayaa dadka Ingiriisku ku nacen qaabku u maareeyay xanuunkii koronaha, xilli dadkiisu ay ahaayeen kuwo ka mid a kuwa ugu badan oo Yurub ku dhimanaya. Waxa uu ahaa nin xaflada waaweyn dhigayay, isagoo weliba dalka ra-iisul wasaare ka ah, dadkana ku amriyey inay guryahooda ku ekaadaan. Xilligaana uu hooyooyinka Ingiriiska isagoo la hadlaya u sheegay in gebi ahaanba iskuullada la xirayo caruurtoodana ay guryaha ku haystaan. Sidoo kale waa hadal uu islahaa wuxuuna ugu geyso madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin.